دمان شعبك الصوماليات ملك سيكونوا ليهن وحان سو جارسيني باقي أما كمونكيجي كسب حي شركة مدة دار بش يجذر كسعودي مجال هذا بيدبا وأنا جونا على بجور مركان هذا أنجوجا وجد بيسان صوب باقي عربا إن أنا آدي آد ومهد عليو دت كرر كافر قلب جود أهان جارهان دت كمجال هذا بيدبا دجن oo muujiyay saxil kasnima ah muujiyay dulqaad aad iyo aad u badan muujiyay maxaan ku iraadayay in ay u heelinayaan wax walba ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshaha deegaanka iyo dawladnimada waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ayadana aan ugu mahadcelinaya daladaha la sheegay haddii halkan laga jeediyay ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo ayagana inta tanaasul la soo biyay inta ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyay oo runtii muxuu ahaa dul qaatay aqbalay in horo loo socdo wixii shalayna laga daawobo waxaan sidoo kale iyadana aan mahadcelinayaa maamulka oo hoggaaminaya madaxweynaha dowladda koonfur galbeed iyo xukuumadiisa oo ayaguna muujiyeen isbeddello waaweyn oo u danaynayo dadkan in deegaankan laga sameeyo tanaasuladna laga muujiyo waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahadceliyo odayaasha dhaqanka maxaan ku yiraahdaa beelaha ku abtirsada koonfur galbeed oo ayaguna aan ka daalin ka caajisin wixii dhacay in la dhayo la booga dhayo la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay wixii u baahan in la xaliyo la cawl celiyana soo dhaxgalay dadkii dejiyey intii dhaawac ahayd la daaweeyey intii maxaan ku iraahdaayey wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray raalli ah oo la yiri dowladda federaalka ee soomaaliya waxay diyaar u tahay iyaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ay uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta arrimaha isu soo dhaweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sida loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday waxaan rabaa dadka koonfur galbeed hadday yihiin maamul hadday yihiin mucaarad hadday yihiin maxaan ku ihi odayaal dhaqan hadday yihiin shacab intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanaasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen dhibaata hadday dhacdo in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo biri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaada ah waana laga ballamay dowladda federaalka ahna waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog nabaddan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay booga dhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii alla yidhaahdo in la ilaaliyo nabadda in la ilaaliyo kalsoonida in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno aada iyo aada ayaa ididiladan u fiican tahay waxaa kaloo aan rabaa iyadana aada iyo aada ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahadceliyo dadka koonfur galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo sida ay uga go-an tahay in maxaan ku ihahdaa degaanada dalka soomaaliya oo dhanna la xoreeyo si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si a loo xoroobo arrintaas arrin ididiila leh bilowgii maxaan ku ihahdaaye dib u xoreynta degaanada ah waaye waa ku hambalyeynaynaa waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana muxuu ahay deegaankan ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii alla yihaahdo mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka koonfur galbeed oo nooc walbala iyo martabo kasta leh waan u hambalyeynaynaa waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen aada iyo aada u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu